soo dhawaada barnaamijkeena maanta waxaan ku hadli doonaa xayawaanka loo yaqaan xoorka. Waa xayawaan xajmi ahaan aad u yar, laakiin si kale haddii loo eego waa xayawaan aad u halis badan. Wuxuu ku sifaysan yahay geesinimo iyo metinimo. Xoorka kama boqo libaaxyada iyo maroodiyaasha, mararka qaarkoodna wuxuu isku dayaa inuu wajaho oo la dagaalamo. Xoorku wuxuu leeyahay maqaar ama harag sare oo aad u adag. Waxaa la sheegaa inaysan maqaarkiisa ka dusi karin warmaha iyo fallaaraha. Wuxuu leeyahay cidiya dhaadheer oo af badan, wuxuuna awoodi karaa inuu xayawaanada ka xajmi weyn la dagaalamo oo dhaawacyo halis ah u geysto. Wuxuu aad u jecel yahay malabka. Marka uu malabka shinnida ka cunayo, kumanaan shinni ah ayaa soo weerara oo qaniina, balse qaniinyada shinnidu waxba kama dhibto. Wuxuu kaloo jecel yahay hilibka masaska iyo abeesooyinka. Sunta masaskan waxba kama dhibto. Haddii aad xayawaanka yar meel ku aragto, fadlan ha isku daadansan. Haddii aad taabato ama aad wax yeesho, ogow in bahalkaas aad disho mooyaane si sahlan kaagama hari doono. Mahadsanid. Fadlan follow noo dhibeejka.